calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada ahad ah qodobada xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qoor oo ka carooday hadalkii bahdilka ahaa ee shalay ka soo yeeray madaxweyne farmaajo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada galmudug ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo aad uga carooday hadalkii madaxweyne farmaajo uu ka sheegay in saciid dani gacantiisa ku qortay heshiiskii 17-dii sebtembar 2020-kii madaxweynaha galmudug oo daawaday khudbadda madaxweynaha ayaa si gaar ahay u dhibsaday hadalkii ahaa inta kale daawadayaal ayay ka ahaayeen waxaana markaa kadib uu bilaabay inuu kulmiyo madaxda dowlad goboleedyada puntland jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo iminka ku sugan magaalada dhuusamareeb madaxweyne farmaajo ayaa khudbaddii uu shalay ka horjeediyey golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ka sheegay in heshiiskii dhuusamareeb 17-dii sebtembar 2020-ka uu gacantiisa ku qortay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani islamarkaasina uu hadda isaga diidan yahay heshiiskii la gaaray madaxweyne qoorqoor ayaa ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee taageersan fila soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixisay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne qoorqoor uu khadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo islamarkaasina uu sheegay inuu ka xumaaday qayb ka mid ahay khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka taas oo fasiraad badan yeelanaysa maamulada puntland iyo jubbaland ayaa diidan in doorasho la aado iyadoo heshiis rasmi ah laga gaarin khudbadda dooda ka taagan tahay islamarkaasina madaxweyne farmaajo oo weli ku dhegan yahay dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo sii jooga magaalada dhuusamareeb madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee hadda ku sugan dhuusamareeb ayaa sii joogaya gudaha magaaladaasi iyagoo weli wada tashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka ka wada halkaasi madaxda maamulada jubbaland puntland koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa ilaa iyo muddo laba cisho ah sii joogaya dhuusamareeb iyaga oo ka qayb galaya munaasabado sanad guurada koowaad ee doorashada madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay yeeshay kulan uu albaabada u xiran yahay oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo khilaafka doorashada 2020-ka shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida laga yeelayo dalka haddii la gaaro 8-da Febraayo oo ah maalinka u dambeysa ee muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa sidoo kale la filayaa in madaxda maamulada shirarkooda ay ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo waxa ay la tahay xaaladda dalka si kastaba kulamadani ayaa ku soo aadaya iyadoo uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii wada tashiga ee ka socday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo madaxweynaha qaybta ka islamarkaasina ka soo cararay lama ogay in ayaga keligood ay ka heshiin doonaan heshiiska doorashada islamarkaasina madaxweyne farmaajo u gudbin doonaan dhinaca kale odowaa madaxweynuhu hal maalin ma tanaasulin wasiirkii hore arrimaha gudaha soomaaliya mudane cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ka falceliyey khudbaddii shalay madaxweynaha ee baarlamaanka ka jeediyey odowaa ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo uusan hal maalin samaynin wax tanaasul ahay gaar ahaan kiisaskii ay la kulantay dowladda uu muddada 4 sano ahi hayay isaga oo tusaale u soo qaatay dhiibistii qalbi dhagax ridistii jawaari iyo arrinta gobolka gado ridistii ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre sidoo kale odowaa ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynuhu xilligaani ku faano tanaasul ayaa sameeyey isaga oo tilmaamay inay tahay arrin marin habaabin ahi waxa uu yidhi farmaajo iyo tanaasul mashriq iyo makhrib shalay waxaan ku maqnaa meel aan anteenada lahayn ayuu yidhi waxa uu yidhi waxaan saa ka dhagaystay khudbadda madaxweynaha saacaduhu ka harsan yihiin muddo xileedkiisa uu baarlamaanka shalay ka jeediyey waxaan la yaabay inta badan madaxweynaha fasaxaad la'aan waa lagu ogaayay laakiin inuu yidhaahdo tanaasul badan ayaan sameeyey xukunka madaxweyne farmaajo iyo tanaasul meel islamaba galaan ayuu yidhi 4 sano oo cagajuguleyn dhaga adeeg iyo aamusnaan u badan ayuu muddo xileedkiisii ku soo dhammaaday hal maalin madaxweynuhu ma tanaasulin laga bilaabo ayuu yidhi dhiibistii qalbi dhagax ridistii jawaari boobkii doorashada maamul goboleedyada dalka arrinta gobolka gado ridistii ra-iisul wasaare khayre arrimaha la xiriira doorashooyinka doorashada dhan ee soomaaliya waxa ay u taagan tahay madaxweynaha oo diidan inuu maamulka jubbaland u madax banneeyo maamulka gado madaxweynuhu wax kale oo kasta haba sheegtee waan tanaasulay inuu ummadda u sheego waa ayaan darro iyo marin habaabin cusub ayuu yidhi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah weerar khasaare geystay oo lagu qaaday guriga taliyaha ciidamada asluubta taliyahaasi oo ah taliyaha ugu awoodda badan asluubta islamarkaasina saaxiibka dhow ee madaxweyne farmaajo ah sidoo kale qara xooggan ayaa lala eegtay ciidamada harmacadka ahi ee waddada u dhexaysa afgooye iyo muqdisho ilaaliya
warar kale ayaa sheegaya in askari iminka lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo warar kale ayaa idin soo tobin doona fadlan nala joog. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar qorshaysan oo xalay lagu qaaday guriga taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ka degan yahay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taliyahani oo shalay khudbadda madaxweyne farmaajo garab joogay isla markaasina markii filimbiga lagu yeerinayay qoslayay ayaa la arkayay. Weerarka oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa fuliyay rag hubaysan kuwaasi oo goobta isaga baxay falkaasi kadib. Inta la xaqiijiyo waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan hal qof halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo shacab ahay kuna sugnaa guriga taliyaha. Sidoo kale weerarka ayaa intaasi ku sii daraya in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidanka ku sugnaa guriga taliyaha, waxaana rasaastaasi dhaawac ka soo gaaray markii dambe u geeriyootay gabar yar oo ka mid ahayd dadka deegaanka ama darisla ay xaafadda oo lagu magacaabi jiray Xanaan Barre, maadaama ciidamadaasi rasaasta ay furanay ku dileen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib sameeyay xalay ilaa saakay ilaa maanta howlgallo baaritaan ahi oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dhacdadaasi. Guriga la weeraray oo ku yaalla kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta Dr. Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa xilligaasi waxaa ka maqnaa taliyaha ciidanka asluubta oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ahna fadhiga taliyaha ciidamada asluubta dalka shalayna khudbaddii madaxweyne farmaajo goobjoog u ahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka Baydhabo ayaa ahaa mid deggan, waxaana howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay Muqdisho askari aagaas mariyay ayay gaadmo ku dileen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ay kooxo hubaysan maanta ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay jidcadaha mara dhabarka dambe ee suuqa weyn, gaar ahaan dhanka xaafadda Argada, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in askariga oo marayay waddada dhinaceeda ay weerar gaadmo ahay ku soo qaadeen rag ku hubaysan bastoolada, waxaana ay rasaasta ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa, taasoo sababtay in isla goobta uu ku geeriyooda marxuumka askariga ahaa. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaari ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo meydka ka qaaday halkaasi kadibna sameeyay baaritaano kooban. Xaaladda goobta uu dilku ka dhacay ayaa weli kacsan, waxaana laga maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka iyadoo muddo kooban uu hakad galay dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama hadlin dilka qorshaysnaa ee loo geystay askarigaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan ka dhacay ayay falal ammaan darri ahay sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Xala ayay ahayd markii qarax xooggan oo halkaasi ka dhacay, isla markaasina la sheegay gaariga bullet proofka ahi lala eegtay, halkaasina khasaaro xooggan uu kasoo gaaray dad shacab ahay. Walow aana la sheegin gaarigaasi qofki saarnaay, wararka qaar ayaa sheegaya inuu ahaa xildhibaan. Isla khasaaraha wararka ayaanu ku jurnaahay wararkii u dambeeyay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho iyo wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka ka imaanaya wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooya ayaa sheegaya in maanta mar kale wadadaasi uu ka dhacay qarax miino oo lala eegtay ciidamada harmacad ee sugaya amniga jidkaasi la dhisaya. Qaraxa ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka Carbiska iyadoo lala eegtay ciidamada booliiska Soomaaliya ilaaliya shaqaalaha iyo injineerida Turkiga ee dhismaha ka wada wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay ku dhawaad 5 askari oo ka mid ahay ciidamada harmacad ee qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale, kadib qaraxa ciidamada ammaanka ayaa sameeyay baaritaano dheeraad ahay oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay falkaasi. Ma jiro ilaa ayaa hadda wax hadalahay oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaas iyo howlgallada ay wadaan, maadaama qaraxa lala eegtay ciidamadii harmacadka ahaa ee waardiinaya jidkaasi. Muddooyinkii u dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada qaraxyada ahi ee ka dhanka ahay shaqaalaha injineerida dhismaha ka wada jidka u dhexeeya Afgooya iyo Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, lama oga khasaaraha xooggan ee soo gaaray ciidamada harmacadka ahi, mana ka hadlin ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.